Hibo Maxamed Xasan waa 18 jir kamid ah hay'ad ardaydi sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare. Saake ayaa la sheegay in laga abduubtay xaafada Shandageed degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Lama oga halkii ay ula dhaqaaqeen dadkii abduubtay oo la sheegay in ay ku kaxaysteen gaari. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay hoygii ay ka deganayd waaxda Saqaawuddin ee degmada Howlwadaag, kuwaasi oo ka tiraanyeesanaa dhacdada lagu abduubtay Hiba. Familkooda oo ay ugu horeyso maama Xalwo Axmed Faarax ayaa baadigoob ugu jira helidda gabadhooda tan iyo Saake, iyagoo tegay xarumaha ciidamada booliska si uun loo baadigoobo gabadhooda la abduubtay aroornimadii Saake. Hooyo Xalwo Axmed Faarax oo ah hooyada dhashay Hiba oo ka sheekeynaysay xilligii ugu dambeysay gabadheeda oo meel sidaan uga fogeyn guriga ay uga dirsatay adeeg, ayaa tilmaamtay in gabadheeda marka la abduubtay kadib ay hal mar la soo xiriirtay, kadibna ay ku wargelisay in xaalad adag ay ku sugan tahay, kadibna waxaa la damiyey telefoonkeeda. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in ay ku soo kaabaan faatixada si mar kale ay ula midowdo gabadheeda. Gabadheeda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiishaha u dirsaday iyadoo ay 2 saac tahay. Waxa waa anigana meesha aan joogo tiishii soo qamaa irwaa dhiray gabadho ay ugu soo daahtay. Ma aysa soo daah jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri gabadhii waa maqantahay gabadh darisoo ila joogto. Waxay tahay Hiba ma soo daah jirin, gabadhii maxaa ku dhacay maanta? Gabar kaloo habriraan waxaan wacay, gabadhii waa iga maqantahay, gabadhii maxaa kaaga dhacay? Buurkaan tagay waa soo laabtay, dhar aa gashatidaan iri, taleefanka ku celceliyey, waxay ka qabteen waay. Hadhowbay soo wacday, waxay tahay adigana hooyo maanta ma soo wacee, anigana arrinaadan ba ay haysata. Meel aanan aqoona la igeeyo oo mugdi ah, hooyo ii soo ducee macaanto. Marka ooy iyaduna iyadoo ooysay ugu dambeysay. Orod baan qaaday, saldhigga aan tagay waxba la iima qaban. Meel walba aan tagay, CID aan tagay, gobolka aan tagay waxba la iima qaban. Intaas Qur'aanka Ilaahay baan akhristay, Allahay igu soo daay. Cadow waa magaalada ku jira, dowladna wax ka qaban mayso, dad kalena wax ka qaban maayaan. Maxamuud Xasan Jaamac waa adeerka Hiba oo ah gabadha la sheegay in la abduubtay. Gabadhan Hiba Maxamuud Xasan ayaa leedahay. Maanta 4 saac, 6 saac waxaa loo diray meel. 2 saac ay ahayd meel loo diray. Hooyadeedna waxay noo sheegtay in gaarimadu lagu qaatay ilaa haddana la yahay. Meel alaal meel markay tageen wax loo qabanayo inaysan jirin, wax u raadinayo inaysan jirin. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay faatixada u samaynaan Ilaahay u sii salaam. Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay Hiba, si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeed ah maqan ama wiil Soomaaliyeed ah maqan, haddii la dhaho dowlad goobaysa anaga maqan, waddankeena waxay ka danqanayaan malaha. Halkani waa hoyga Hiba Maxamed Xasan oo la sheegay Saake in laga abduubtay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waaxda Saqaawuddin. Waxaana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hiba Maxamed Xasan iyagoo oo muujinayay dareen aad u daran, waxaana ay aad uga xun yihiin falka dhacay iyo weliba in la waayay mid ka mid ah gabdhihii xaafadda oo ay sheegeen in ay ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha haldoorka u ah xaafaddii ay deganaayeen. Maanta waxaa meeshaan la soo istaagay, waxa waaye dareenkeena aad u kacsan yahay. Waa dareemi kartaa gabar agoonnimo lagu soo koriyey iyadoo yar hadda markay soo hanqaaday ee dugsiga sare hadeertaan dhammaysay, meeshii laga sugaayay inay muxuu ahay wax kuu qabatay ee kuu kicday, in markaa adeegsatay oo jidkii loo istaago hore laga dafo, wallaahi xanuunkeed ma qiyaasi karo. Hibo hooyadeeda Saake tiish u dirsatay, jidka iyadoo maraysaan laga watay. Haddii CID la tagay, haddii saldhigga Howlwadaag la tagay, meelshii la tagayba cid wax u qabata ma lahan. Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe astaan u noqotay qaraxyo, dilal qorshaysan iyo falal kale oo lidda ku ah ammaanka, laakiin waxaa soo korortay dhacdooyin kale oo u gub ah tiinraayadeedana leh. Maalmihii la soo dhaafay Muqdisho waxa ay martigelisay tiro afduub ah oo lagula dhaqaaqay gabdho, iyadoo la tilmaamay in dadka geysanaya abduubka ay isticmaalayaan tiishash la mariyey waxyaabo suuxinaya qofka, kadibna u fudeynaya in si dhib yar ay u kaxistaan qofka ay doonayaan. Zikriya Axmed Muuse TV. Hiba Maxamed Xasan waa 18 jir kamid ah hay'ad ardaydii sanadkan ka qalin jabisay dugsiga sare. Saake ayaa la sheegay in laga abduubtay xaafada Shandageed degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
لما اوغا هالكي اي ولا دقاقين دادكي ابدوبتاي او لشيغي ان اي كوكا حاستين غاري داد ادو فرابادان ايا اسوغو سو بحاي هويغي اي كدق ان ايدو واحدا سقاو الدين اي دقمدو هلوداك كواسي او كاتيران يسانا دعدادا لغو ابدوبتاي هبا فميلكو دا او اي اوغو هوريسو ما محلو احمد فارح ايا بادي قوب اوغو جرا هلي دا قبدو دا تان يساكي ايغو تيغي حرومها عيدامدا بوليسكا سي اون لو بادي قوبو قبدو دا لأفدوب تيارو نمدي ساكي هو يحلو احمد فارح او اه هو يدر دا شي هبا او كشي كيني سي حلي اوغو دنبي سي قبدي دا او ميل سيدان اوغو فوغين قوري قاه اي اوغو درستي اديق اياتي المامتي ان قبدي دا مركا لأفدوب تي كدب اي هالمر لسو حررتي كدبنا اي كور قليسي ان حالد اديق اي كسو قانتهي كدبنا وحال لدمييي تليفون كيدا وحينا امد الصوماليات اي كعوستي ان اي كسو كابان فاتحة دا سي مركا ليه اي اولم يدو دو قبدي دا قبدي دا واحا كود اي اديق ير او تيشا هم درسد اي اضو اي لبس اعطاهي واحا واي اني قرم ياشا انا تو تيشي سو قما ايروار ار قبدو اي وصو داحت ما اسسو داحتري قفل قوي قاننا ماها واحا اير قبدي واحا مقانتا قبدي درسو الى چوكتو واحا اي تيهيو مسو داحتري قبدي محا كود اي مانت gabar kala habriraan waan waay gabadhi waa iga maqantay na gabadhi maxaa kaaga dhacay buurkaan tagay waa soo laabtay dhar ay gashatidan iri taleefanka ku celceliyay waxay ka qabteen waay hadhowey soo wacday waxay taadigana hooy maanta ma soo wace anigana arinaadan baa haysta meel aanan oqoon la igeey oo mugdi ah hooy isoo duee macaanto marka ooy ayaduna ayadu ooysay ugu dambeysay orod baan qaaday saldhigaan tagay waxba la iima qaban meel walba aan tagay CID aan tagay gobolka aan tagay waxba la iima qaban intaas quraanka ilaahay baan akhristay allah ugu soo daay cadaw baa magaalada ku jira dawladna wax ka qabmayso dad kalena wax ka qabamaaya maxamuud xasan jaamac waa adeerka hiba oo ah gabadha la sheegay in la abduubtay gabadha hiba maxamuud maxamed xasan ayaa leedahay maanta 4 saac waxa 6 saac waxa loo diray meel 2 saac ayay ahayd meel loo diray hooyadeedu waxay noqotay in gaarimadu lagu qaatay ilaa haddana la yahay meel alaal meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin wax u raadinayo inaysan jirin markuu umada Soomaaliga ka cusanayo inay faatixad u samalaan ilaahay u sal Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay hiba si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed dadka Soomaaliyeed waxaan ka cusanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogan maanta hadii la cun gabar Soomaaliyeed amkan ama wiil Soomaaliyeed amkan hadii la dhaw dawlad goobaysan naga maqamna wadankeena waxa ka danqanayaan malaha halkani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan oo la sheegay saakay in laga abduubtay qayb ka mid ah degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda Saqawdin waxana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hibo Maxamed Xasan iyagoo oo muujinayay dareen aad u daran waxana ay aad uga xun yihiin falka dhacay iyo waliba in la waayay mid ka mid ah gabdhihii xaafada oo ay sheegeen in ay ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha haldoorka u ah xaafadii ay deganaayeen maanta waxa meeshan la soo istaagay waxa way dareen keen aad u kacsan yahay waa dareemi kartaa gabar agoonimo lagu soo koriye ayadoo yar hadda markay soo han qaaday ee dugsiga sare hadertaan dhameysay meeshii laga sugaayay inay muxuu ahaay wax ku qabatay ku kicda in marka adeegsatay oo jidkii loo istaago hore laga dafo wallahi xanuunkeed ma qiyaasi karo hibo hooyadeeda saaki tish u dirsatay jidka ayadoo maraysaan laga watay hadii CID-di la tagay hadii saldhigii hooladaag la tagay meelshi la tagay cid wax u qabata malahan Muqdisho waxa muddooyinkii dambe astaan u noqotay qaraxyo dilal qorsheysan iyo falal kale oo lid ku ah amaanka laakiin waxa soo korortay dhacdooyin kale oo u gub ah tiiraayadeedana leh maalmihii la soo dhaafay Muqdisho waxa ay marti gelisay tir afduub ah oo lagu la dhaqaaqay gabdho iyadoo la tilmaamay in dadka geysanaya afduubka ay isticmaalayaan tiishash la mariyay waxyaabo suuxinaya qofka kadibna u fudeenaya in si dhib yar ay u kaxistaan qofka ay doonayaan Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Hibo Maxamed Xasan waa 18 jir ka mid ah hay'ad ardaydii sanadkan ka qalin jibisay dugsiga sare saake ayaa la sheegay in laga abduubtay xaafada Shandageed degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir lama oga halkii ay ula dhaqaaqeen dadkii abduubtay oo la sheegay in ay ku kaxaysteen gaari dad aad u farabadan ayaa isugu soo baxay hoygii ay ka deganayd waaxda Saqawdin ee degmada Holwadaag kuwaasi oo ka tiran yeesana dhacdada lagu abduubtay hiba familkooda oo ay ugu horeeyso maama Xalwo Axmed Faarax ayaa baadi goob ugu jira helida gabadhooda
kabtan iyo saake iyagoo tagay xarumaha ciidamada booliska si uu loo baadi goobo gabadhooda la afduubtay arurnimadii saake. Hooyo Xalwa Axmed Faarax oo ah hooyada dhashay Hiba oo ka sheekeynaysay xilligii ugu dambeysay gabadheeda oo meel sidaan uga fogeyn guriga ay uga dirsatay adeeg ayaa tilmaamtay in gabadheeda marka la afduubtay kadib ay hal mar la soo xiriirtay kadibna ay ku wargelisay in xaalad adag ay ku sugan tahay kadibna waxaa la damiyey telefoonkeeda. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in ay ku soo kaabaan faatixada si mar kale ay ula midowdo gabadheeda. Gabadheeda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiish ah u dirsaday iyadoo ay 2 saac tahay. Waxa way aniga meesha aan joogtay tiishii soo qamaa irwaa dhirre gabadhu ay ugu soo daahtay. Ma aysan soo daah jirin qof lagu yaqaanana maaha. Waxa ay gabadhu waa maqantay gabadh dirsoo ila joogto. Waxay tahay hiba ma soo daah jirin gabadhu maxaa ku dhacay maanta. Gabar kale habriiraan waa waa gabadhi waa iga maqantayna gabadhi maxaa kaaga dhacay buurkaan tagay waa soo laabtay dhar ay gashatina iri taleefanka ku celceliyay waxay ka qabteen waa hadhowey soo wacad waxay taa adigana hooy maanta ma soo wacee anigana arinaadan baa haysta meel aanan aqoon aligeey oo mugdi ah hooy isoo duee macaanto marka ooy iyaduna iyadu ooysay ugu dambeysay orod baan qaaday saldhigaan tagay waxba la iima qaban meel walba aan tagay CID aan tagay gobolkaan tagay waxba la iima qaban intaas quraanka ilaahay baan akhristay allah ugu soo daay cadow waa magaalada ku jira dawladna wax ka qabmaysa dad kalena wax ka qabamaaya. Maxamuud Xasan Jaamac waa adeerka Hiba oo ah gabadha la sheegay in la afduubtay. Gabadhan Hiba Maxamuud Xasan ayaa leedahay maanta 4 saac waxa 3 saac waxa loo diray meel 2 saac ayay ahayd meel loo diray hooyadeedna waxay noo sheegtay in gaari madow lagu qaatay ilaa haddana la yahay meel alaal meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin wax u raadinayo inaysan jirin marka ummadda Soomaaliyeed waxa ku codsanaya inay faatixad u samaynaan ilaahay u salaam. Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay Hiba si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeed ah maqan ama wiil Soomaaliyeed ah maqan haddii la dhaho dowlad goobaysa anaga maqan waddankeena waxay ka danqanayaan malaha. Halkani waa hoyga Hiba Maxamed Xasan oo la sheegay saake in laga afduubtay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda Saqawdin. Waxaana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hiba Maxamed Xasan iyagoo oo muujinayay dareen aad u daran waxaana ay aad uga xun yihiin falka dhacay iyo waliba in la waayay mid ka mid ah gabdhihii xaafadda oo ay sheegeen in ay ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha haldoorka u ah xaafadii ay deganaayeen. Maanta waxaa meeshaan la soo istaagay waxa waa dareenkeen aad u kacsan yahay. Waa dareen kartaa gabar agoonnimo lagu soo koriyay ayadoo yar hadda markay soo han qaad ay dugsiga sare hadertaan dhameysay meeshii laga sugaayay inay muxuu ahaay wax kuu qabatay kuu kicday in markaa adeegsatay oo jidkii loo istaago hore laga dafo wallahi xanuunkeed ma qiyaasi karo. Hibo hooyadeeda saaki tiish u dirsatay jidka ayadoo maraysaan laga watay haddii CID la tagay haddii saldhigii Howlwadaag la tagay meelshii la tagay cid wax u qabata malahan. Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe astaan u noqotay qaraxyo dilal qorsheysan iyo falal kale oo lid ku ah ammaanka laakiin waxaa soo korortay dhacdooyin kale oo ugub ah tiinraayadeedana leh. Maalmihii la soo dhaafay Muqdisho waxa ay marti gelisay tiro afduub ah oo lagula dhaqaaqay gabdho iyadoo la tilmaamay in dadka geysanaya afduubka ay isticmaalayaan tiishash la mariyay waxyaabo suuxinaya qofka kadibna u fudeynaya in si dhib yar ay u kaxistaan qofka ay duubayaan.